siyaasi aadan axmed cilmi dhoole yaro hore u soo noqday wasiirkii beeraha ee xukuumaddii riyaale haatana ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ayaa dhaliilo xooggan u jeediyay hoggaanka xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxaanu ka hadlay safar ay magaalada boorame ee gobolkaasi awdal ay ku tageen musharaxa xisbigaasi muuse biixi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan saylici uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somalilan waxaanu tilmaamay siyaasi aadan axmed cilmi dhoole yare inaanay xisbiga wadani wax saameyna ku yeelanaynin safarka ay boorame ku joogaan mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee isagoo tilmaamay in safarkaasi yahay damaashaad shalay waxaynu ogeyn xisbiga kulmiye waxa uu dabaaldeg u tegey gobolka awdal magaalada boorame waxay ku faaneen sidii ciyaarihii adduunka ee la ciyaarayay labadii kooxood ee isu soo baxay ee ku tartamay garoonka in ay iyagu ku badiyeen soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho nasiib darro xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu dhaqaalihii dalka iyo cashuurtii ummadda waxay ka doorbideen inay ku iibsadaan cid taageerta oo ay dhaqaalihii dalka ku burburiyaan oo ay waagii beriba ku bayactamayaan waxaan leeyahay kooxaha adduunku lacag laysa siiyo kuma kala badiyaan ee ciyaar bay ku kala badiyaan marka waxaa idinla habboon inaydaan ku kaambeyn garayn oo idaan ku faanin kooxaanu iibsanay oo aanu ku badinna taasi waa foolxumo weyn idinkoo dhaqaalihii dalka dadka bulshada danyarta ah oo burbursan oo baabaasan oo inu ognahay abaaraha soo maray in waagii beriyeba dadka xisbiga wadani ku jira ee lagu baayactamo lacag intaasaanu ku siininaya ka soo baxa cilmi dhoole yare wuxuu dhaliilo xooggan u jeediyey siyaasiyiinu tilmaamay inay caadaysteen cayda iyo cambaaraynta mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka wadani isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi waxaan kale ka hadlayaa saaxiibka cali guray waxaan leeyahay nasiib darro horta nin damiirkiisii iyo dadnimadiisiiba iibsaday oo haddana waagii beriyeba taagan warbaahinta oo dad kale oo xora oo karaamo iyo sharafba leh oo qabyaalad iyo karaamaba ka xoroobay ka caayaya warbaahinta waa nasiib darro bini aadamka ilaahay baa wuxuu yidhi walaqad karamnaa bini aadama bini aadamka ilaahay baa karaamo u yeelay iib maaha taasi waa taa waxaan kale leeyahay annagu haddaan wadaninahay dadka naga baxa ma cayno xildhibaan siciid cilmi rooble waa xildhibaan xora siduu doonaba ha ku tago kulmiye laakiin waanu hambalyeynaynaa waayo taageerayaashaydana way badan yihiin ilaahayna annagu waanu kaashanaynaa ee lacag kaashan mayno talabaad waxaynu ognahay dhallinyaradii waddanka ee waxu baratay jaamacadaha ka soo baxay waxaynu ognahay xamar bay ka buuxaan halkan waxay uga yaaceen waa wax tahriibay iyo wax muqdisho tigay siyaasi aadan axmed cilmi dhoole yara hadalkiisa wuu sii watay waxaanu fariimo kala duwan u diray wasiirka madaxtooyada ee somalilan iyo afhayeenka madaxweynaha ee somalilan isagoo fariimahani dirayna wuxuu yidhi ta kale waxaan ka hadlayaa afhayeenkan madaxtooyada waagii beryaba wuxuu ka hadlaa caafimaadka madaxweynaha waa mar uu yidhaahdo madaxweynaha cagihiisa ku socda ayaa ka soo degay eerboorka dee annagu marnaba maanaan odhan madaxweynahoo la sidaa soo degay marka waxaan leeyahay karaamada madaxweynahana waxa u dhimina afhayeenadiina xukuumadda u hadlaa ee mid walba caafimaadka ka hadlaya madaxweynaha caafimaadka iyo xanuunkana ilaahay baa keena oo ilaahay baa iska leh ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo waxaan arkay wasiirka madaxtooyada oo lahaa wafdi ayaana lagu marti qaaday sacuudigana marti qaaday oo shan wasiir baanu nahay de horta wafdiga la marti qaado iyo wasiirada la marti qaada ee adduunku marti qaada ama dalalku marti qaadaan dhuumasho kuma baxaane warbaahinta iyo transparent iyo si baahsan oo ummaddana ay ugu bishaareynayaan halkaasaanu tegaynaa ayay ku baxaane dhuumasho dhabarku muuqda kuma baxaan waxaan leeyahay waxaynu ognahay xoolihii arigeennii waxaynu maqalnay oo wasaaradda xanaanada xooluhu inoo sheegtay waa la furay furitaankii xooluhu wuxuu noqday tobankii cishee xajka oo sidii ceel laga dhaansanayo inta toban cisho xoolihii la iibsaday dabeedna la yidhi waanu xidhna markaanu doonana inaga furayna marka doonana inaga xidhayna wasiirka madaxtooyada iyo wafdiga uu kaxeeyey halkaa tagu leeyay waana la casuumay hadday dhab ka tahay xoolihii ha soo furaan
dadweynaha ama qurbajoogta waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa in badan baa qurbaha joogteen waxaan jeclaan lahaa idinkoo waxyaabo kale oo ama qabyaalada ama ma garanaysaa siyaasada kale ku habsaama bal xoolahan dalka suuq u doona Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa